السلام عليكم، رمضان مبارك دمان صاحبه ku xiran kanaalka cilmi baaris. Muqaalkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa qisada wiilkii dhalinyarada ahaa ee ku soo islaamay xabsiga dhexdiisa. Haddaba intaan u gelin faahfaahinta muqaalka, like saar muqaalka sina share gareen, sidoo kale subscribe saar channelka si ay ku soo gaaraan muqaalada kale. Martin Garnett waxa uu ahaa ganacsade u dhashay dalka Australia oo ka ganacsada daroogada. Booliska Thailand ayaa sanadii 1983 qabtay isagoo rabay inuu tahriibiyo 4.5 kilogram oo daroogada heroin ah. Martin maxkamad ayaa la saaray, waxaana lagu xukumay 23 sano oo xarig ah. Martin Garnett oo markii hore ahaa wiil dhalinyaro ah oo safarka iyo raaxada jecel ayaa la qabsan waayay nolosha adag ee xabsiyada Thailand oo lagu tiriyo xabsiyada ugu xun caalamka. Dhowr jeer ayuu Martin isku dayay inuu nafta isdhaafiyo oo uu isdilo dhibaatada iyo silaha xabsiyada ka jira awgeed. Marar badan ayuu cuntada ka soomay isagoo damacsan inuu naftiisa gaajo u dilo, balse wuxuu xabsiga kula kulmay maxaabiis muslimiin ah oo iska faraxsan. Waxa uu la yaabay dhibaatada xabsiga taala iyo nimankani muslimiinta ah sida ay isaga faraxsan yihiin. Dhalinyaradii muslimiinta ah ayaa soo dhawaaday oo la sheekaystay. Waxay uga sheekeeyeen diinta Islaamka. Martin wuxuu aad u jeclaystay Qur'aanka Kariimka ah. Mar walba oo dhalinyaradu akhrinayaan Qur'aanka, dhegta ayuu la raaci jiray. Ugu dambeyn wuxuu go'aansaday inuu islaamo. Ilaahay mahadiina wa soo islaamay. Magaciisana wuxuu u bedelay Amiin Mubaarak. Sanadii 2019 ayaa xabsiga laga sii daayay, waxauna xabsiga ka baxay isaga oo isbedelay oo quruxda iyo farxadda wejigiisa laga dheehan karo. Mar uu wareysi bixinayay ayuu yiri Martin, bilowgii hore ee xabsiga aan gelayay waxa way la ekaa meel mugdi ah oo mustaqbalkayga ku burburay, balse markaan soo islaamay xabsigu wuxuu ii noqday meel nolosheyda badbaadisay oo farxad aan ka helay. Waxaan aad uga murugoodaa waqtigii badnaa ee iga lumay noloshii mugdiga iyo daroogada ahayd. Diinta Islaamka, diintii farxadda iyo nolosha. Haddii aad danayso muqaalada noocan oo kale ah, fadlan ku soo biir kanaalkan cilmi baaris oo taabo calaamada subscribe-ta si aad ula socotid muqaalada kale aan soo geli doono. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.